بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ دقيستيال كسور دوبادة مركلية برنامج كيني فنك يسوغانتا. برنامج كيني فنك يسوغانتا ودقيستيال هذا هايو كالكا مغشان روليو هرقيسة دوبادة كان برنامج كيني دقيستيال واحد نوغو مرتيا موليد آدن عايدي دولوغو نانيسو موليد قلقل وكمدا هل أبوركا ريرسو مالي لانو برنامج كان كسور مرتقاني موليد كسور دو برنامج كا وان محسنتي مبارك آد بانكو سلامية سودوين تادن وكا قادنية كيغو ريسين تانولا من إمادة أمالي قصو مرتقاضو آد بان كاغا ماد علنية وانا دوه ما شاء الله إن بلها ده موليدو انتهينان قرين سوغان تادا ناناس تنقلقل تدوين هاو يرفسر وحيس أولان كران طلو ميساقا لو بحي ما ناناس دي فهم لغي أغوغا أرهما بضن كل ها ويجب سادتكو نين مدونة ما هيا ها دد بضن بايس ويدية كلمة ده آه لكن ملفك كمية منا وأغوغي أغوغا qolqol kamadoobe ayaan ahay marka qolqolkii baan soo gaabiyay qolqolka madoobihii madoobihii baan ka qaaday meesha ee qolqol baan la hadhay way jiraan magaalooyin halkan in naga fogeeyno qolqol la yiraahdo way jiraan ilaahay naxariis jannasi isaga dhamaantii naga dhimatayba marka magu cusaas uu raacay waxay bal hada mawlida waxaan jecel nahay in taariikhdaada nololeed aad hada si kooban noogu dulmarto halkii aad ku dhalatay waqtiga ahayd in iskuulka waqtigaad bilowday arrimahaas iyo hada si kooban halka ku soo barbaartay wadaasatay walaal mubaarak anigu waxaan ku dhashay Hargeysa kulliyadda briga wala halka hagaa gudku baan ku dhalanay dhamaantayo laakiin anigu yar baan imid walaal 23 jir meelahaas halkana ku barbaaray anigu waxaan dhashay 16 kii baan dhashay halkan aan ku barbaaray markii dambe iskuulka qadheer wax ka dhigtay dhaxa hoose dadna waan dhoofay dadkii dhoofay nasiib ku siinay dhoofaan ha riyo anoo yarba ayaan ka dhoofay halkan ha meel ayuu aha adigu deetana carabahan tiri carabaha markii aan tiri Soomaaliya burburmay intii aan Soomaaliya burburmay ka tagay anigu dhulka deetana carabahan tiri markii dambe waan ka tagay Yurub aan galay halkaas aan nolosheydii dambe iyo imakaba ay u badan tahay sasaana nagu badnayn miiriyaha iyo waxaas sax qoys ahaan balka war qoys ahaan aniga xaqiiqad ka soo qaado aniga carruurteedii waxay degan yihiin ingiriiska ay degan yihiin halkaas ay ku nool yihiin saddex wiil iyo gabadh yaa u baan hayba maashaallah haa saddex waa imka jaamacada ka baxay mid un baa ku haray imka kaasina insha Allah sanadkii labaad buu maraya saddex wiil iyo gabadh baan leh waa bar sugaantada aanu soo noqonay goor maad sugaatay mawlida inaad wax uran karto wada hal abuurnimada dareentay dadka kulli wax waa wax qofka ku jira ku abuuran waan iska jeclaa intii markii aan yaraa markii aan iskuulka ku jiray maalmaha khamiis to kale iyo qolooyinka yaraa maar iska heesi kara ayaan ku jiray markii dambe macallin principal noo ahaa ayaa maamula noo ahaa ayaa anagoo intayadii markaa wax bidayay ayuu noo yeeray maalin gelin dambe deedna isagoo ruwaadan iska haysta ayuu meeshii noogu yeeray iskuulkii aanu joognay deedna iskuulka laftiisa baan ruwaada ku qaybnay lix bilood afartii xaafadooda Hargeysaanu ka dhignay markaa jiray deetana iyadoo saa iigu jirta ayaan anugu dhoofo oo aan marka waxoogaa halkaana aan ka yara helay khibradan badan quraadheer quraadheer waa five milas ayaan ahaa haa way marka waan dhoofay deetana maalinti waqtiga ayaa maxsuu kartaa walaa inuu ninka warta magaciisi wax loo jiray maxamuud baa loo jiray laakiin inuu gobolada dhex kiim gaal kacayo baan ninka marka masxuusta dib u celiyo anan oran karaa haa laakiin ninka waxa uu sameeyay xasuus waqtiga isaga laftiisu haa isaga laftiisu haa marka nin fanaano kamana haysta ayuu haa suugaanta wax badan ka yaqaan rawaad isaga lahaa marka waxa ka hadlaysa dhismaha carruurta iyo reeraha burburaya familiyada burburaya iyo carruurta se u dayacmayso ayuu ka hadlayay marka adigu muddaanu deetana dee samaynay afdaxafada Hargeysa baan ka dhignay marka deedna waan degmooyinki iftiin guriya samaga alibaah ilaa tukujuun haa deedna waan dhoofay markaan dhoofay dee wax kalama jiray iskuul baan hadana dib u galay iskuulkii baan dhameeyay ilaa Iskandariga baan ku dhameeyay carabaha deetana markaas aan ogaaday inaan wax uran karo waan samayn karo deedna rag badan meesha joogay oo iyana hayso oo kamanada iyo iska haysto dhalinyaro fara badan baanu iska heesaha wixii aanu helil karayna iska qaadayna marka waan xasan karay heesihii dee oto dadku dad bay hayaan dhoofay oo dadkiinu berigaa way wada dhoofin qurbahay wada tageen
marka dad kala dhufay oo ayuu u baday nolosha islaan halka laga tagay inuu jacayl wax aankaas marka dadku waxba ma qor jirin badi anaga waxa qor qor jirin ee waraaqana wax akhri jiray adu waqti wareegsan buu ahaa waqti heesta saandheer saraxmi briha marka STV hore soo garanayaa waxba ahayd ba intee gabar wacnayd wiilkii jacaylaa waa qaladan ku lumay iska daawariyo waraaq u diro waa la local gacal wadadii wadadu la maray wadiqadii dhul kale oo la weecato uu ku waaban yahay kaasii waa warkii iyo kii wajaqay jacaylkii waqtigu ay wadaafiyeen waayahay ama heesaas ay doon adu nasiib uma yeelan inaan garacno laakiin kuwaas ay ugu horreeyay aan sameeyay deenna sidii waan ula socday waan iska qori jiray way iska kaydsanaayeen buugaagta way ku yaalaan markii burbur ku dhacay dee sidii wax waliba ay burbureen ba fanka laftiisana u burburay marka meelo badan ba lagu soo duubay ajalado dadkii hore ay lahaayeen oo haysoodii dib loo qaadayo markaasaanu deetana aan anugu isiriyan iyo rag kale ku jira warbaalkii ereyadiisna waa tan la qaldiyo baankii waa tan meel adag loola kacee haysihii kula daynu ereyahayno fanaaniinta aan siino dadku dee marka ka faa'iidaystaan waxay leedahay qaada marka markaasaanu dib ugu soo noqonay sagaashameeyadii marka markaasay ku dhiiradeen haysihii marka waqtida ugu horeysay dadnaad wax qoomaal iyo waa ka mid ah haysihii aan u dhiibay ayaa ka mid ahaa wallaahi ma xusay sacdiye la yidhaaho iyo buu qaaday iyo laba heesoodo kaloon leeyahay fanaanin kaloo wax siisiye heese kaloo dee way iska jijireen qaar badan waxaa jira aad dee qof siinayso ama duubayso oo aan u helin nasiib in laga duubo muuqaal seede yar iyo waxyaalaha dee lagu duubo ayaa jira laakiin markaas unbay ugu badnaay markii aan London imid inaan heese badan oryogabal hadda kuwaan soo qaadan doona waxaan horeysiin doonaa hees ay qaado fanaanad daaweyn ee saare axmed cabdilaahi saare halgan in heestaasi waxay ka hadlaysaa in waddanka iyo calanka dhibtii badnaa ee loo soo maray raggii uu soo halgamay in qaraarkii ay u soo maray ee nolosha in arrimo noocaasa in waqtiyada mid inaad baa loo saaraa heesta bal ka waran heestaasi xusuus gaara bay leedahay waxay ka sheekaysaa sidaad u sheegtay adigu ma waari walaal calanka iyo wixii loo soo maray curisadaan heestan curinayay taariikh bay leedahay waxay ka mid ahayd waxay ahayd ilaa 2007 baan sameeyey allah naxariistay mushaahidkii ugu horreeyey sarkaalkii ugu horreeyey sneem xasan mushaahid xasan waa tii la dilay geed la saaray xasan saleeba weyne deedna waa tii dib geedkii looga soo dejiyey deedna loo aasay 2007 maanse ka sameeyey maansadii markaa tv ka daawatay iyadoo anaa ka daawaday haa marka de halkaynu maalintaa ahaano jooga ingiriiska bahalka dhibtaa loo soo maray iyo quruxda maanta uu leeyahay iyo siduu u wanaagsan yahay ayay heesta ka sheekeynaysa marka maanse ahayd waxaan ka saarnay intan heesaa intii heesi noqon karto walaalkay cabdinaasir oo halka salaamayo macalin caydiin ayaa laxan ka saaray marka waxay tiraa dheel iyo ciyaariyo dheyal kuuma taagine dhaaxe hanad loo dooxiyo geri loo dhammaayo shacab kuu dhadhamiyo aad idibkoodii tahay dhulku qaaru diido dhirta laamahoodii ii looga dhigay baad ku dhantaa wanaagee abid ka hadheliin marka calankay ka hadlaysaa halkaana waa lagu soo maray bay leedahay markaa saari haa intaasoo geesi iyo intaasoo shacaba kuu dhintay saaraadibqaadaysaaraqaadwaynu salaamaynaa saarina aad iyo aad labadaba waynu salaamaynaa heestaasi ayaa qadar kooban aan wax ka soo qaadan doonaa bal hadda
يعني مريدو كسر الله بنا عدك بحسنها إيه ومقال كي مقال كي سارة أحمد عبد الله زارة هلقن السؤال تكلم رصانة قلنا نائب هذا جيستي كلا إيه إنه ما سوي كي إيه إن هدوا على بدن كذي ذي قبيا ذي حاجة رصانة قلنا إن دلني يرت ذي حاجة ذي إنه أجنو تعالك محاضر كتير دوت ملأولة ها وملأولة دوت مرك ها والله صوتي مبارك كل ده ساوي نقدرنا تعالكوا قبل ما قبل ملأ أوله، ده كقارب هذا يصور إنه طلع أضيق مش عايل به هلاي، اللي هو ملأ أول، مركا، ها والله قصة فيف دكتها، هم بدهم نقعد وكل شيء جاه لكن، هدي بيد كذي ليها هي مركا وين أبو أمانة يا، مركا وحير هذا، إن دويد بعشق وأنو يجو أبو رناي، أفكر كم تلمع مني أنو أركيد دقيه، أرجعنا إيش هذا كقرن سيدو إيه أدون صدايه. وروية وحو يوها يا أرمي حوقويني أنفع عن عنية كتيري ومتضى قوله قوضي الليل كي مسيح دوه ردنا وو أبتي رياي قلبي جيجي جي ننتي دكتان إيجي يا ولي أبورتي دو عانية كهلا يسيدو إبهي يري وأوبد حرارات مدان دوني كأيكتاي أساقيد مقارو وأوقت وابري إسلام نيمان ووالغو كرشو وأهلو ديني دي أمرانان تشيخ باكو دالي آبا خير غبائي هو يا أدب تبابرتو واتكا أركتاي أرلي غانا هرقيسي ديغان بلد أمان كي أغاقار كسينا إيه وحي غلانجيد كي أوضايجي إذو الغرح سلمالين تان أركالي أمامو داي إلي لها ودناها سيمري آير هروداي إن لها يو أمين تاني قابن وأمور علوس أشغرار كو غرح دي دوالا أما كاغاي إبدا يغو تاكتا كون بدن أوف تفيرهاي علمي كي أواران سيدا إنا سيادوي إما أغا إلماضي رضي كوان إهل وداغناي ولشد الدراد ديد أيان أما لاتي عاي آرامي ذا حانون كي بدان أولا غايبي إلو دابن سيدي سان كالغا عالو أولو رهيماي أتشاشايد إني قويسة إيوان كبقين أولو الإديل كيدي أغال وحي كل هذا إنا علو إنا علو وبعض خوصادي وإي إفتيني إليس بداني وبحيد ديريدي وأمل كي رجد موشيسي لما إلا واني miski iyo udgoon bay ii toho laga uriyeeyay in deereeyladii la sheegay ka daran asalkii reesuur awyadeedna mala waxay galan asxaabtii sharaf urtabay leedo lagu asteeyay erey kuma dhamayn karo inaan ku anbaqaaday ilbiyeela xarido afmeer idanka ceegagta oo uudkuna irmayo wanaag isir la maalaayo dalgana abqaal lagu wado ee barakeeyay ku ildoogsiga sidaas aan yartan ugu qaboobay urkiye waxay siisataa duudka araxdaas ardayay ku leedahay jirkiyo oofta bidixeed jacaylku adkaadan sida oo awad oo awood badani aynigii la jiitiyo cishqigan eega igu beermay ubateynta waadeen laha ay way iriyanayay adduyada ha gaariyo dhamaan ubadka guud jooga oo miyuu ha sheegay wax badan gabay oraxdayda tiraabtana abwaanadu ha aan baqadeene ina daahir iyo kamal uqood ha iska eegeene أبيس باي غاني شعيل هو أفيف توما إيه إن درقرات كيسي إيه إسماعيل أبحث ساريني وغاس كيسان ديرية رشيد هو أفسار ديغا إيه ها أدرسو إنا أو عبان إريل السيقيني ها إفتيش قوليد باي غان إباها السوغاني أحمد يرقي أنوغا هكو إرشاديني أفتهمدي لولو إيه إفراح هكو إستريحيني ها إلهام عبد الله يروا أقوم يهاني ها لابو رضو دمان توت هو إلبحييني كاات كيسان مايو شعيل وي إريني إيه أسحان كما متيسنا وو أفضوب نهاية ألو سهل أمورها إسكالي ونسقيس نهاية وغابة يوحر إن الرغو أرلك سوقوي بلا نيغن أيامها السعودية أرادة تاريخ واهكي هل كاسو قبقى سنة إينا إينا لما رأي مقعي وحلي لقيت كيو أضيقي من كمنا أول كاس قابلوا عيبوها بلا حتى إينا محظو كانت نم بايلس وين فارقي صارتو ورجيت استابي شرتو والملا اول من لا يجلسوا هلا كينيا وي قبل يروحوا كشرانو
ma had ka doontaan ku uri meesho dhulka magaalada iyo wadanka lug ka tago kiin iyo tago neero buu tiri dadna maalin subaxii la soo hadlo dadna markaas uri halkan aan ka eegaynaa tu yar markaas aan ku uri aniga taydii Hargeysay joogtaa haday dhici lahaydba maba dhicine haday dhici lahaydba halkaasii joogtaa Hargeysay joogtaa agagaarka siinay iyo waxay gashaa geedkii odaygii marka gabiga saa soo hadlay kuwa mala awaal ninka ugu jawaabiyay ku xiray oo la yanaga Kenya waxba ima yeelan xaggaasii joogtaa Soomaaliland haa asii joogtaa Soomaaliland